السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب كحرين يوتيوب شانال رمضان أكاديمي أونلاين سود هذا حساب فورم فور منهج كعصب ليسون ون عشر كوبات سندوكسيت ك 2021 شابتر كوبات أنقاضن دونه دي او اي بيتما و انالاتيك جيومتري انالاتيك ترنومتري و ترنومتري صافن عشر كوبات ان كو قادن دونا و سام اسكودركا اما ودرتا ان ديفرنس اي فرقا اما اي كالاتشركا identities for cosine a identity for cosine waxaan ku qaadan doonaa cashar koowaad sum isku darka and difference iyo kala jarka identities ka for cosine ayaan ku qaadan doonaa formulada ayaan ugu bidoonaa insha Allah formuladan waa qaadooyinka aan ku shaqeyn doono sum and difference identities of cosine markaan joogno cos a plus b halkan waa sum kan hoosana waa difference waa kala jar cos a plus b waxay la mid tahay cos a cos b minus sin a sin b qaadada labaadna cos a minus b equal cos a cos b plus sin a sin b cutubkan analytic trigonometry waa cutub aad u fudud isla markaan ardayda ay ka caawinayaan markasta waxaana keeno in ardaydu aysan aqoonin formulooyinka qaadooyinka iyo special angleska ardayga waa inuu barta waxa hawala hadii aad barato special angleska iyo qaadooyinka inuu chapter-kan ku noqon doono chapter aad u fudud qaadooyinkaas mar walba masaxda ku haa cos a plus b waxay la mid tahay cos a cos b minus sin a sin b sidoo kale difference cos a minus b waxay noqonaysaa iyaduna cos a cos b plus sin a sin b double example ka koowaad example 1 ayaan maanta qaadan doonaa find the exact value raadi qiimaha saxda ah of each expression ay oraha kasta qiimaha saxda ah إحساب كست أي لذا يرادي وحنقرن A B E C سد حدا وان حل دونا A وحنقرن cos 15 degree A B ده وحنقرن cos 87 degree cos 93 degree minus sin 87 degree sin 93 degree C وحنقرن cos 5 by over 12 سبب رده عن وضع تغنى سي عن أحلنه A أيان كهر مري دونا solution halka muxuu noqonayaa waxaan la weydiiyay qiimaha saxda ah ay leedahay cos 15 question ayaan ku hormari doonaa waxaan la weydiiyay qiimaha saxda ah leedahay cos 15 degree waxaa leenahay sum iyo difference ga imaanaynaa sum oo ahayd isku dar iyo difference oo ahayd kala jar waxaa leenahay angalkan 15 ah laba angal special angle ah special angle is ka quadrant 1 wa 30 wa 45 wa 60 waxaa leenahay intaan quadrant 1 90 marka lagu daro marka waxaa leenahay laba angle oo hadii la isku daro ama hadii la kala jaro 15 keenaysa ma jirtaa waxaa leenahay labadan angal samku wadu waxay noqonayaan 75
هذا دي فرنسي عمرك على كتر نفرت إيشان صدّن محمد صوبي عيسو طبعا إيشان صادر تدو حالين ما هي يس وها كوس طبعا إيشان وحيودي أنت حالين ما هي أفرتن إيشان أفرتن إيشان دقري ماينس تاتي دقري بابا ده هو سبيشال أنجل واحد لا يغل مركا مركا رادين يستكو واحد هذا لابا أنجل هديل سكدر أم هديل كالتشار شان يتوان كاين يسو حسوق هذا نيك كالتشار وايو وديفرنس أفرتن إيشان لغا تشار يسودون حسوق هذا نيك دابا هالكان وحيودي غنتا إيه هالكان حيودي غنتا بي سادرك وحلانا هيك الددي سوق هذا نينا وحلانا كوس اي مينس بي حال ويلا الددي هدي عن سوق هذا نو كوس اي مينس بي كوس اي مينس بي وحال ويلا وحيلا متاي كوس اي cos a cos b halkan wa minus halkan minus hadayn noqdo inta inta noqonay plus difference cos kaaga difference markuu yahay sama isku bedelaya plus sin a sin a sin b sin a sin b وحالنا ميل كاست اي كجرت اي وحاكو بدشا افرطان اي شان ماش بي اي كجرت اي حاكو بدشا صدر سادر تاتو حالنا اي كوس كان صوق هذا بوسك اي حاكو بدشا افرطان اي شان كوس افرطان اي شان ديجري كوس بوسك اي حاكو بدشا افرطان اي شان او تاغن افرطان اي شان كو بدل باي سبستيشن اسمينه كوس أفرتن إيشان دقري كوس كسيدس أسوق هذا كوس كحيقة كوس بينا حاقو بدشا ستاتي صدام كوس تاتي دقري بلاس كان سيدس أسوق هذا ساينس كسوق هذا بوس كأيه مركال حاقو بدشا أفرتن إيشان دقري sin kaseedaa soo qaada sin yeena xagu bidashaa 30 degree 30 degree waxa dhayna halkaan markay noo mareeso waa inaad taqaano special angles special angles ka trigonometry issues ka waa inaad taqaano mar wal yaan markasta cos 45 shan maxay la mid tahay adeena waxa leena cos 45 shan waxay la mid tahay radical 2 over 2 cos afartan iyo shan waxay la mid tahay equal 2 over 2 ku bedelnaa halkaas labadan cos maadaama ay isugu garab qoreen calaamada times ka soo qaadanayna cos 30 degree na waxay u dhigan tahay radical 3 divided by 2 radical 3 divided by 2 ay u dhigan tahay iyaduna balaas kan soo qaado sin afartan iyo shan iyaduna qiimaheeda ku dhana sin afartan iyo shan waxay la mid tahay decal 2 over 2 decal 2 over 2 times sin theta waxay u dhigan tahay iyaduna half 1 over 1 over 2 ay u dhigan tahay saadartaad waxa leenahay fraction waa markaan fractionka noocan markuu noqdo labada sarana waa isku dhuftaa labada hoosana waa isku dhuftaa laba radical waa isku dhufi karaa radical 2 times radical 3 xaanu soo baxay kor radical 6 labada sar isku dhuf wax kala sameeyeen laba sar isku dhuf radical 6 divided by labadan hoosana 2 times 2 waxay noqonayaan 4 waa 4 plus radical 2 times 1 radical 2 hadii 1 u dhufto waa radical 2 1 radical 2 hadheen waa radical 2 kaliya divided by 2 times 2 na waa 4 laba laba ku dhufaa ha barsi aad dirtaad waxaan leenahay
labada sare yani fractionkaaga same denominator markuu noqdo hooseeyaasha isku mid markay noqdaan halaa laga qaataa labada sarena waa isku daraa 4 iyo 4 hooseeyaasha halka qaado labada sarena isku dar because 6 balaaskan waa soo qaadanaa balaas radical 2 daba jawaabteenu waa radical 6 balaas radical 2 jawaabteenu waa radical 6 balaas radical 2 halkaasi waxaa ku eg number A waxaan u gudbi doonaa number B iyaduna xaanoo qoran haddii aan soo qaadano number B xaanoo qoran expected value ready aa lagu dhahaa qiimaha saxda ee leedahay cos haddii aan soo qaadano cos 87 degree cos 93 degree minus sine 87 degree sin 93 xaal u dhahay qiimaha saxda raadi a hadda soo xalinay tan waa b haddaba tan iyo t hore isku xalin maaha tan expand waa hadda waxa haysid way fisan tahay waxaa ku sameynay condense laba cos hadday israacdo halkan eeg laba cos hadday israacdo oo halkan mains ay tahay laba cos maadaama israacday waxaa soo qaadanay coskaaga soo qaado cos bracket furo halkan waa a halkan waa b sidoo kale halkan waa a halkan waa b cos a cos b minus sin a sin b haddaba sharcigan halkan mains haddii uu noqdo halkan dhexdan waxay noqonee intaan cos a cos b waxay u dhigantaa a halkan a usoo qaadana calaamadan mainiskana waxay isku bedelee balaas oo condense lagu sameyna intaana iyaduna sidoo kale waxay u taagan tahay b dab cos a plus b waxaa lagu furaa cos a cos b minus sin a sin b marka condense oo ku sameyna expand waa hadda waxa adiga lagu qoray oo waxaa ku sameynaya marka condense saddex booska a waxaa ku bedela 87 cooska bina booska bina waxaa ku bedelataa 93 saddexda waxaa leenahay cos 87 degree balaas 93 degree labadan a plus b gan isku dar halkan waxay ku noqonay cos 7 ku dar waa eber halaa wadata waa 10 rabaa 7 ku dar waa 10 eber horena halaa wadata halka wadatay 8 ku dar 9 ku darna waa 18 daba 87 hadii lagu daro 9 ku soo bixi doonto 180 waxaa leenahay cos 180 maxayna la mid tahay special angleska waaye waa inaan naqaano waaxda labaad waaye waxaa leenahay cos 180 waxay la mid tahay minus hal halkaas waxaa ku eg qaybta b waxaan ugu beenaa qaybta c inaga qorneyd qayb c oo inoogu qorneyd cos 5 by over 12 cos
5 باي اوفر 12 ايا نقول بينا ايه قيبت قدام بيسو قيبت قدام بيسو اوكي وحنحل هنا قيبت قدام بيسو ايسية حلوسي كوس حلوسي كوس كوس 5 باي over 12 cos 5 باي over 12 ايان حلنا هنا ان شاء الله عقب تودن بيس اكسامبل كولد cos 5 باي over 12 الله حلين كلا اللوهب انا دهريد مركة هوري باي دان اسكب بدل انا دهدو دا باسك باي اكو بدلتو بقولي سيديت divided by 12 5 times بقول is ديتن او لو دفت اي شان لو دفت بقول is ديتن بايدان ترينومتر مركز جوتيت هي كلمتها هي بقول is ديتن degree هي كلمتها هي قيمة باي طوالف كان مركز شان هذي لو دفت بقول is ديتن هيكون غنى سيال بقول سيال بقول لو قيب شيء 12 لبي الطبن waxa ku soo baxayo 75 degree saadirteed wadadan waad u mari kartaa waa wada saxan marka xadhay cos 5 by over 12 waxay u dhigantaa cos by over 12 waxay u dhigantaa cos 75 ay u dhigantaa wadadan waad isticmaali kartaa طبعاً إيش أنا سيفور حاد إلا وأن قال هذه لسكودرو أما هذه لكلا ترى طبعاً إيش كان اسمه جرتها واي وفرتن إيش عن دقري ولا قد راي سكودرا استماع لمركز ولا قد راي تاتي أفرتن إيش عن لقد راي صدقن راح أقول صعب هذا أكاس والله حلين كلا هذا بوجا 5 باي wuxuu shaqeynayaa cos 5 باي over 12 isla baydaas ku shaqeyn doona adawa ila soo 5 باي over 12 waxa furfura tilaabada koowaad oo qaaday waxa waa 5 باي daana furfureyna oo wax leena 5 tan waxay ka imaatay 3 5 by waxay ka imaatay 3 by oo lagu daray 2 by laba hadii 3 lagu daro waa 5 5 by dan waxaan u furfuray 5 by over 12 divided by 12 oo loo qaybshay 12 equal xisaabtan waxay u qorantay hadder as fraction compound waa ولكن الدجينة 3 باي over 12 لأن 12 تان وحيكا ده هي 3 باي 2 باي مركو ولكن الدجينة حساب تاسو حالين هاي 3 باي over 12 12 بلاس 2 باي over 12 5 باي وكل دجن واحد انا 5 باي وكي ما تداني 3 باي او لو درت 2 باي سيده كلا 3 باي او 2 باي ديفرد باي 2000 تان واحد انا ميد كاست 12 سي قاب كسا وكل دجن دو فرشن كان حاكو سمينا سيمبل باين انت سدح وقيبنا وحال انت سدح وقيبنا وافر مكان سدح وقيبنا ووان halkan halka labo qayb waa 1 halka labo qayb waa 6 hadaba inta maxaa ku haray halkan waxaa ku haray cos ka soo qaado cos kan waxaa ku haray by over 4 by over 4 halka soo qaaday balaas ka sidee soo qaada balaas kan dhig ku jir soo qaad halkan waxaa ku haray by iyadoona by hoosna waxaa ku haray 6 aan ku eryay halkaas waxaa dhaanay
تري بايجان انت تري كوران تري جان يلا لبي تو مكان ولا فوزين تري غير لو دم مال سدح قيب انا كان سدح قيب هل لبي تو سدح قيب انا افر لو انا لو قيب هل 12 تو قيب انا هو 6 هذا هل كان حق سو باي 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 اوف 4 ولا اصل كان حق سو باي باي اوف 6 ايكوال هذانا حالنا هي هل كان وهي ودغنت ايه باي اوف 4 تاس وهي ودغنت ايه هل كان بي هذا كوس اي بلس بي حال ولا قاعده دي سو قادنينا حالنا هي كوس اي بلس بي وهي ودغنت هذا ما سم ايتا هل كان مركي سم نقطه حدانه هل كان اسبدل اي سو كوس a plus b وحي قد ينطع لنا cos a cos b cos a cos a cos b قاعدوينك إنا التقانة وقاعدوينك قد يسكت ديار سوى حوالة إنا تعتب كاس سيدا أغم معقوصا آت أفهم بدون تلكان وبلاس فالكا حينقونا نيجاتيف مينس حينقونا sin a sin a sin b sin a sin b هذا بوس كاست يكون جرت a وحكو بدلنا هنا 4 by by over 4 بوس كاست يكون جرت by بوس كاست يكون جرت b هنا وحكو بدلنا هنا by over 6 هذا هو كان وصفرنا وحدانا by over 4 تان وحي يقولين تعفرتان ايشان by of 4 waxa uu dhigantaa 4.8 calculatorkaaga soo qaada karta hadhee 180 loo qaybshay 4 waa 4.8 halkaan waxa uu dhigantaa 4.8 4.8 degree halkaan waxa uu dhigantaa 30 degree by of 180 loo qaybshay waa 6 wuxuu noqonayaa 30 degree hadaa boos cost a ay ku jirto by over 4 ku bedel halan halkan cos bosk ee xanuu dhaja by over 4 cos bosk diina xanuu dhaja by over 6 minus sin bosk ee xagu dhaja marka la by over 4 by over 4 sin bosk bina xagu dhaja by over 6 cos by over 4 maxay u dhigantaa alena by over 4 tan waxay u dhigantaa 4 nisha hadaba cos 4.5 maxay u dhigantaa leena waxay u dhigantaa radical 2 over 2 ay u dhigantaa halkan radical 2 over 2 times cos by of 6 by of 6 as radian ay u qoran tahay by of 6 na waxay u dhigantaa dhaanay 30 degree hadeena cos 30 degree ay kulmeeyta cos 30 degree waxay u dhigantaa decal 3 over 2 iyaduna minus sin by over 4 sin 4.5 by over 4 waxay u dhigantaa dhaane as degree hadda by marka aragtid waxay u qoran tahay as radian u qoran tahay as degree waxay u dhigantaa sin 4.5 sin 4.5 waxay kulmi tahay decal 2 over 2 decal 2 over 2 ay u dhigantaa times sin by of 6 by dan boqol sideetan loo qaybshay lehna waa 30 degree by radian marka loo qoro marka sin 30 waxay u dhigantaa macalin half hore u soo labada sare isku dhuf labada hoos isku dhuf labadan sare fraction waaye multiplication markuu yahay labada sare waa isku dhuftaa radical 2 times radical 3 hadayna radical 2 iyo radical 3 isku dhufanayna waa radical 6 halkaas waxa ka soo baxay radical 6 labadan hoos 2 times 2 na waxa ka soo baxay 4 minus ka soo qaado
radical 2 times 1 radical 2 hadi 1 root 2 radical 2 oh 1 horda lama qara 1 1 radical 2 ma dhayset 1 radical 2 ma dhayset one radical two ma dhayset waxa leenahay radical 2 times 1 waxaan sabaxay radical 2 labada hoosan markaas ku dhufanno 2 times 2 waxaan noqonay 4 labada hoose fractionkaas markaa aragtid labada hoose markuu isku dhufashay yahay labada hoose isku dhufo labada sare isku dhufo hada fractionkan waa difference waa kala jar fractionka kala jar markuu yahay hooseyaasha isku mid tahay noqdaan hal ala qaada hal ka qaado 4 4 hal 4 ka qaado labada sarana kala jar inta ay noqonay radical 6 radical 6 minus radical 2 jawaabtu waa radical 6 minus radical 2 saacad ula socotaan casharada aan soo gelayo channelka Ramadan Academy online subscribe ka saaro nugu dhiirigeli like share iyo comment sidaan maanta halkaas ay ku sameyntahay tan iyo kulanka dambe.